waa berigii hore ee saaka ayay ahayd markii falastiin ay weerar ku qaaday magaalooyin ay degan tahay israael hase ahaatee saacado kooban kadib milatariga israel ayaa sheegay in duqaymo ay ka wadaan marinka ghaza kadib markii ay sheegeen in dagaalyahana ka tirsan falastiin ay galeen gudaha waddankooda waa berigii hore ee saaka ayaa tiro gantaalla ah lagu garaacay magaalooyin waaweyn oo ku yaal israel oo ay ka mid tahay talaavif hubka aadka u culus ayay isticmaalayeen kooxdan waxaana ay weerareen talaavif bartamaheeda iyaga oo gantaallo khasaaro dhaliya ku garaacay magaalooyin kale oo ay degan tahay israel kooxda falastiiniyiinta ee xamaas ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan garabkeeda hubeysan ayaa sheegay in labaatan daqiiq gudahood ay ku rideen wax ka badan shan kun oo gantaal ciidamada difaaca israel ee loo yaqaano i d f ayaa sheegay in falastiin ay bilaabeen toogashada baasuukaha iyo sidoo kale marinka ghaza ee dhulka xoogga ay ku haysato israel kooxaha hubaysani waxa ay soo weerareen magaalooyin iyaga oo dad shacaba laayay ayaa lagu yidhi war kasoo baxay ciidamada israel xouga xamaas ayaa weerar nafhurnimo ah waxa ay ku qaadeen waa berigii hore ee saaka ciidamada israael oo inta badan dilal iyo sidoo kale duqaymo ka geysta marinka haza oo ay xoog kaga haystaan falastiin weerarkan oo maanta si guud dunida looga hadal hayo ayay falastiin khasaare badan ku gaarsiisay ciidamada yahuudda mas-uuliyiin uu ka mid yahay duq magaalo iyo sidoo kale iyo saraakiil sarsare o israa'iiliyiinah ayaa lagu dilay weerarkan xamaas ay ku qaaday israael mudooyinkii ugu dambeeyey xamaas waxa ay waday sida muuqato qabanqaabo xoog leh iyadaoo weerarkan kusoo aadisay maalin sabti ah oo inta badan ciidamadu heeganka ay ka baxeen sida uu sheegay sarkaal sareh e uu hadlay ciidamada israel ra-isal wasaaraha israel benjamin netanyahu oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay kasoo kobsan doonaan islamarkaana ay dhulka la simi doonaan daaraha dhaardheer ay kaga dhuumaalaysanayaan marinka khaza waxauu ugu yeehay argagixisada benjamin netanyahu waxa uu golahiisa wasiirada iyo madaxda waddankaasi ka dalbaday in aysan ka hadlin warbaahinta isla markaana kolka weerarkan lasoo afjaray isaga oo keliya uu hadli doono sida uu u sheegay al-jaziira xaaladda guud hadda waa ay qasan tahay welina waxaa halkaasi ka socanayo daryinka hubka culus iyada oo labada dhinac dagaal adag ay ku jiraan